halkan fariinta maanta aan ka dirayaa hawii een burco way israacday ee waa aragtaan taa ku noqon maayo een hadii inta kulmiye uu dugsan jiray ay ahayd een xashiish wuxuu yidhi waarinta horta aad qarisaa soomaa xashiish baa habar jeeda soomaa qarisid yaa haro habartii waan bixinaynaaye hadday ahayd burco barigeedu wuxuu aad u wataa hadii uu dugsan jiray wuxuu aad u wataa kulmiye waad aragtaan maanta een filinkaas waa filin dhammaaday een mid kalena xisbiga aniga ahaan jiray waan u sheegayaa dadweynaha iyo taageerayaasha xisbiga wadaniba een xisbigooda ee kulmiye lahaa waxa weeye filin hindiya adigu filin hindiya oo socda ka war waxaa ku jira boos khaayin baa ku jira boolis khaayin baa ku jira dad qanaayadda iska qaado badan baa ku jira waxaa ku jira atoore cadaaladda ku dhimanaya kala wareegana si kala yeelaya waxaan u sheegayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waa siidhwale haddaad filayso in muuse biixo uu iskaa berber taagi doono atooruhu marka uu filinku gebagabada yahay haddii laa ka dhigayo booskhaayinkana wuu dilaa cadaaladdana wuu raacaa waxa aan markaa haddii laahay ka dhigayo madaxweynaha ka codsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan sida ugu dhaqsaha badan madaxweyne in loo soo daayo garabka dhallinyarada ee xisbiga wadani ee xidhxidhan ee cadaalad darada ku xidhan waa waxaanu kuugu hiilinay waa waxaanu madaxweynaha kaaga dhignay waa wixii aanu ka gadoodnay ee aanu kursiga qaranka u sarreeya kuu saarnay in cadaalad la helo madaxweyne soo daa inamadii garabka haddii laahay ka dhigayo xisbiga kulmiye inay tamashlo yihiin oo cashuurtii qaranka iyagoo sita ay halkan tamashlo ku marayaan waanu ognahay kuwayagiina jeelka ay liinta ku cabbiyaan ma yeelayno waanu isu soo tubi doonaa haddii laahay ka dhigayo isteeshinada buliiskana annaga cashuurta siinla waanu kala diri doonaa haddii la soo deyn waayo madaxweyne kolle kharash badan baa idinka bixi doonaa buuqu wuu idinku badan doonaa iyo dhegaysigu orodku wuu idinku badan doonaa iska soo fududeeyeen madaxa iska soo fududeeya in badan baanu sugaynay cadaaladdii waxay noqotay markii la yidhi waxba laguma hayo in ambiil laga daba qaato sidoo haddii laahay ka dhigayo balood laysku haysto sii daaya baanu leenahay waxaan kale oo madaxweynaha usoo jeedinayaa ha la magacaabo guddidii dabagalka hantida qaranka waxa iminka bilaabmay oo hadda socdaa boob hanti qaran oo hor leh cid walba laakiin annagaa ka indha dheer indha qudhaanjaanu leenahay indha libaaxna waanu leenahay dadku iyagaa hantidooda ilaashanaya gaari baan la bedeli karin cagaf baan la haddii laa kale la fadhataysan karin hantidaa yaree waddada ceergaaba lagu waday ee iminka haddii laa kale khasaaraha ku dhowna ha la soo xereeyo ha la soo xereeyo ha la soo xereeyaan leh intii lala kala tegi lahaa waxaan madaxweynaha ugu dambayn u sheegi lahaa in madaxweyne sida ugu dhaqsaha badan aynu guddi adigana cv-gaaga iyo taariikhdaada hagaajisa oo legasiga aga aada waddanka kaga tagto taariikh iyo iyadoo aan waddanka boob ka dhicin xoogayga aada adiguba xustay baa jiree guddidii magacow oo weliba haddii lahay ka dhigayo meeshay jirto waad garanaysaa ka xulo ayaan leh ka xulo waxaan haddii lahay ka dhigayo taageerayaasha xisbiga wadanina ugu dambeynta fariinta u dambeyn u diraya ay tahay maanta laga bilaabo fardahaynu saaranna fardaha laysu fuulay meel dambe layskala hadli maayo fagaarayaal waaweyn iyo midkan ka weyn unbaa layskala soo hadlayaa kubadda cagtay tegaysaa garoommada waaweyn bay tegaysaa wuu bilaabmay si rasmiya u bilaabmay cid dambe oo haddii lahay ka dhigayo meel dambe ka hadlaysaa ma jirto baashuna barigaasay saarnaanaysa barigaasay saaranta barigaasay saaranta guddoomiyaha xisbiga kulmiye waxaan leeyahay aada haysu dhibin aada haysu dhibin haddii lahay ka dhigayo waa da'yar tahaye kelmadda haddii lahay ka dhigayo saa dambe u dhiga hawshaadan leh